رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالي عبد فارح شردون ساعد يا حفيز كيسكوكا بلاي وفدي وقامين يا وسير كارمها دبدا إثيوبيا ومانتا قاري مقالة مقدشو سيدا ومركا كوسا ورما يا عبد القادر علي حسين كورنتو هلكا الصومالي جنال وغصا ورما رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالي عبد فارح شردون ساعد كولان كاني ولقاتي وفدي غني وقامين يا وزير كارمها دبدا ودن كيتوبيا ديتور تدرس ادنون ayaa waxa looga hadlayay arimo dhowr oo ku aadan xiriirka labada dal iyo kaalinta Itoobiya ay ka qaadatay xaaladda Soomaaliya kulanka oo ay saxaafada dibad joog ka ahayd markii uu soo gabagabobay ayaa afayeenka xukuumadda Ridwaan Haaji Cabdiwali waxa uu saxaafada uga warbixiyay waxyaabihii looga hadlayay kulanka ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga wasiirka arimaha dibadda Itoobiya waxyaabaha ugu waaweyn ee looga wada hadlayna waa wada shaqaynta iyo siyaasadda iyo xiriirka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya dowladda Soomaaliya waxay uga mahadcelisay Itoobiya kaalinteeda ku aadan sidii xasilin iyo amni Soomaaliya loogu soo dabaali lahaa gaar ahaan waxay aad iyo aad uga mahadcelisay kaalintii ay ka qaadatay shirkii dib u heshiisiinta arrimaha jibooyinka ee ka dhacay magaalada Addis Ababa waa la socotaan in maalmahan dhammaystirkiisa loo joogo magaalada Muqdisho runtii dowladda Itoobiyana waxaa dhinaceeda ay sheegtay inay ka go'an tahay sidii Soomaaliya xasilinkeeda iyo amnigeeda iyo dowladnimadeeda ay qayb uga qaadan lahayd wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu sheegay in Itoobiyada maanta ay ka duwan tahay tii hore oo ay tahay Itoobiya oo doonaysa Soomaaliya oo nabada si loo arko lafahanteeda nabadda Itoobiya maadaama caalamka iyo gobolka maanta ay yihiin meelo isku xiran oo loo baahan yahay in xasilinta iyo hubinta amnigu ay tahay arrin ahmiyad u leh dhammaan caalamka gaar ahaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya waxyaabaha laga wada hadlay ayay ka mid tahay waxaa kaloo runtii labada dhinac ay isla garteen inay sii xoojiyaan iskaashiga walaaltinimo iskaashiga darasnimo iyo iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada oo maaragtay Soomaaliya iyo gobolka iyo caalamka intaba ay u arkaan xilligan inay tahay mid khatara loona baahan yahay in go'aan midaysan iyo siyaasad midaysan laga qaato. Cabdulqaadir Cali Xuseen, Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.